dowladda qatar oo runta u sheegtay xasan sheekh maxamuud kuna qasabtay inuu ogolaado heshiiska somalilan iyo sidaas oo kale itoobiya xogtii ugu dambeysay amiirka qatar oo wada hadalsiiyay ra-iisul wasaaraha ithoobiya iyo sidaas oo kale madaxweynaha soomaaliya iyo xasan sheekh maxamuud oo lagu qasbay taageeradda heshiiska somalilan qodobadaas ayaa daawan doontaan dowladaha carabta oo si suman u taageeraya somalilan daawad hadii ay taa markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro sabskribe sar nagu soo biir hagaagka daawade jamhuuriyadda somalilan ayaa mar kale guul ka gaartay xasan sheekh maxamuud kadib markii wadamada carabta ay si xoogan u taageereen heshiiska maayuga ee somalilan y ethoobia wadamada carabta oay qatar ku jirto ayaa hadda u muuqdaa kuwo sii taageeraya heshiiska maayuga ee dowladaha somalilan iyo sidaas oo kale ethoobiya waxaana maalinba maalinta ka dambeysa bannaanka imaanaya sida heshiisyadaas ay u noqonayaan kuwo dhameystiran xilligani waxaay u muuqataa inay somalilan aqbaleyso in wadamada carabtu ay la shaqeyso waxaase taas sii dheer in xiligan wadamada carabta badankood ay aqbaleen qodobada ku baxaya heshiiska somalilan ethoobiya taasoo keentay in ay xilligan somalilan ethoobiya heshiiskoodu uu noqdo mid taageeri badan heysta dowlada qatar oo kamid ah dowladaha taageeraa kooxda farshilanta <simitation> ee xamar ee muqdisho ayaa sacad u sheegtay inay xalineyso khilaafaadka u dhexeeya xamar ee muqdisho ugu dambeyna dowlada qatar waxay sheegtay inay ka shaqeyneyso sidii ay u taageeri laheyd heshiisyada m u -ga ee dhexmaray labada dowladood ee soomaaliya iyo sidaas oo kale waa heshiisyada somalilan <simitation> iyo sidaas oo kale dhexmaray dhinacaas iyo ethoobiya دولد قدر وحي شكتي إن سومالي لوغ باها ياي قصب ناي تحيين ياخو غلاطو إن شيس كا سو آه سومالي لان آه يو سيداس أو كلي إتو بي و ياي شيس رسميعا أو آن قسين دانها غار كي يا إن تاس كدي بوا واق حسن شيخ محمود ما دامو ياي نمباحا أو كو قصبان إن هديك الوين يو تاقيري دو دولة دولد قدر a waxay xasan sheekh maxmuud ku khasabtay in heshiiskaas sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku aqbalo iyadoo danaha gaarka ee dowladda qadar ay noqanayaan kuba saameyn ku yeelan kara heshiiska dowladda qatar waxay ku qasabtay xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa inay wadahadal degdega la yeeshaan ra-isul wasaaraha dalka etoobiya taas oo durba la aqbalay xasan iyo sidaas oo kale raisul wasaaraha itoobiya ayaa wadahadlay waxaana xogta ku ogaanay in wadahadalkooda diirada lagu saaray dhamaystirka qodobo badan oo labada dal horyimid iyo sidaas oo kale in wadahadalkooduu noqdo mid joogta ah oo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xidhiidhaan dowladahaas dowlada qadar ayaa heshiiskani ku sheegtay inuu yahay heshiis somalilan ay danaheeda gaarka kaga sameysanayso oo aanan khuseyn xasan sheekh maxamuud qadar waxay sidaas oo kale sheekh tamiim bin xamed altaani uu sheegay in heshiiska emaayuuga dhexmaray somalilan aanu ahayn mid caqabad u keenayo geeska gobolka taas bedelkeednu yahay horumar waddan kamid ah wadamada daliska uu ku talaabsanayo sidaa daraadeedna lagu qasbayo xasan sheekh maxamuud in heshiiskaas uu taageero qodobadaas markii loo soo jeediyey xasan durbo waa uu aqbalay wadahadal dhaxmara isaga iyo sidaas oo kale amiirka dalka qatarna uu goobjoog ka yahay wadahadalkaas xasan wax uu aqbalay inuu la hadlo ra-yisul wasaaraha dalka etoobiya xogta ayaa sheegaysa in dhinacyada durbe ay wada xihiidheen oo booqashadooda ay dhawaan bilaaban doonto sidiiy wadahadal dhameystiran u yeelan lahaayeen ugu dambeyn ay u noqon lahaayeen labo dhinac kuwa xiriidha wargeyska qatar news adgency ayaa daawacay in amiirka qatar uu taleefon kula xiriiray ra-iisul wasaaraha ethoobiya oo uu kala hadlay karaa dhicinta heshiiska intaas kadibna wargeeska waxuu daawacay in dhinaca kale uu la xiiiay madaxweynaha soomaaliya xasan sheeh maxamuud sheekh tamiim bin xamed altania ayaa doonaya in khadka talefonka u ku dhameeyo wadahadaladaas ugu dambeyna labada wadan waaay aqbaleen sidaanu xogta ka ogaanay ra-isal wasaaraha ethoobia waxa uu sheegay inaanu jirin dagaal ay khilaaf toosa oo markii horeba kala dhexeeyey digiisa soomaaliya balse taas bedelkeed soomaaliya iyada isku dayeysay inay abuurto xasaradii khilaafaad horle وكان يبربر نعوذة سدوش غير ملحوينها وامير كان ذلك قادرا dhinacaas oo kalena ra-iisul wasaaraha itoobia ayaa durbo aqbalay qodobada qaar ee loo soo bandhigay waxaana uu sheegay inay qalad tahay in xiligani ay ai... somalilan ay ai... heshiishkooda soomaaliya e ka hadasho taas bedelkeedna waxa uu sheegay in xiligani ay ai... doonayaan in qodobada dhinacyadooda ay dhameystiraan ugu dambeyna loo jeesto dhamaystirka heshiishka somalilan iyo sidaas oo kale ethoobia docr abey axmed cali waxuu aqbalay qodob kasta oo loo soo jeediyey waxaana uu sheegay in somalilan heshiiskuula galay marnabo aanu ka leexan doonin dowladda qatar ayaa si qasab ah ug xoojisay xasan sheekh maxamuud inuu aqbalo heshiiska sn oo welwal ka qabay in haddii uu diido amarka dowlada qadar ee ka jarto mashaariicda sida hore imaaraadka ey ugu jartay mashaariicdii xamar ay ka fulineysay iyo taageeryadii ciidamada kadib markii sarkaal imaaraada lagu dilay muqdisho xasan waxaa soo food saartay culeys dowlada qadar ayaa noqotay dowlada kaliyaee gurmadku noqotay hadda wuxuu ka loolayaa in haddii qadar uu kasoo horjeesto iyana a ataakuleynta dhanka ciidamada iyo sidaas oo kale dhismaha xorumaha dowlada oo dowlada qadar ay ka taageerto dowlada fashilantay e xasan xasan ayaa durba aqbalay soo jeedinta dowlada qatar waxaana hadda lagu wadaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba ay kulamo yeeshaan xasan sheekh maxamuud iyo sidaas oo kale amiirka dalka qatar sheekh tamiim ugu dambeya ay kulan degdeglclaamiyo kuna aadan inay kulmayaan raiisul wasaaraha itoobiya iyo madaxweynaha soomaaliya somalilan oo sheeda ka daawaneysa wasaaradeeda arrimaha dibaddana la socota dhaqdhaqaaqyada siyaasada arrimaha dibadda ayaa cadeyneysa inaan quseyn kulamadaas balse taas bedelkeed somalilan uu qushseeyo heshiiskae maayoog ee dhexmaray wadamada somalilan itoobia dhaqangalka heshiiskaasna ay tahay waxa kelia ay somalilan diirada saareyso haddii badamaheeda gaarka ay ka shaqeyneyso somalilan ayaana aqbashay taas waxaana ay sheegtay inay xilligan dooneyseyn heshiiskaasuu noqday mid dhaqangal ah tii oo ay jirto in soomaaliya ay isku dayeyso in caqabado ay ku abuurta heshiiska somalilan yo etoobiya heshiisku wuxuu noqon doonaa dhaqangal si walba ay soomaaliya isugu daydo inay fashiliso waxaana hadday u muuqataa in wadamada carabta iyo kuwa kale ee aduunkaba ay taageerayaan heshiiska maayuuga wadamadoo dhani waa ay ka siman yihiin taageeridooda maalinbab wadan horleh ayaa kusoo biiraya somalilan wasaaradeeda arrimaha dibadda waxayu muuqataa inay adeegsaneyso siyaasad xoogan oo dhanka arimaha dibadda ah taas oo kooxda fashilantay ee xasan aanay adeegsan karin waxaase taas sii dheer in kooxda hadda wasaaradooda arrimaha dibadda ay u dhiibeen inaan aqoon durugsan u lahayn siyaasadaas taasoo muujineysa sidauu ugu fashilmayo inaanu somalilan la xifaaltami karin lana tartami karin markii horeba waxaa xubintaas loo geeyey wasaaradaas in uu cadootooyo badan uqabay somalilan hadabase waxaa muuqato in cadootooyadiisa uu ku fashilmay isagoo awoodda leh hadana aanu awoodin qorshe iyo qaab uu u maamulo siyaasada arrimaha dibada somalilan ay tahay midaan la huleelin karin oo aanan loo dhawaan karin xilligan daawade aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qeybta oo siyaarahda sidee u aragtaa dowlada qadar qasabka ee ku sameysay xasan sheekh maxamuud nabadgeli